النبي كدولينا والنبي صلى الله عليه وسلم عيد وجوه رسول الله جل إقرأ بعد حمانت عندك أنا واحد رجينا هنا وأكو أدنى تدوينا هكون دقمة الحريرة كلام الدجال بدونا جهلية أرضي دونا وفعلان دونا أو كسو حرين دونا إن أي واحد كريستان وضدك ماكو واحد كريستو قفوا واحد كريستان وقف نول قفوا واحد حرينا وحول مدي هنسيدي قف لنتي أوكله أنا وأه أور كان رمانت الدقمة الحريرة وحال أساسي لابد كوني كل أتنكي وحن جدنا والله وصلنا marka ururku wuxuu soo bandhigay projectiyo oo degmada iyo waxqabadkeeda iyo inta karayo waxaan wadnay laba projectiyo ahaa library-ga degmada xarare inaan wax ka geysano kana hirgelino iyo lights-ki magaalada iftiinka magaalada marka laba projectiyo halka waxayno xanoomreen inaan maanta dhex dhigi ay noo joogan maamulkii degmada bar saabki iyo kii maayirkii degmada seela runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa inaan noo baadaan naga qayb galaan waxaan ka geystaan iyo dhamaan bulshooyinka kale xarad in halkan library muxuu laga hirgeliyo weyn u baahan tahay meeshan aad degmada xariirad wayo waxa jooga ani arday badan iyo aqoonyahan badan iyo dad kale oo badan muhiim u doona inay wax kharistaan u baahan runtii waxaan leenahay wax weyn baa soo kordhiseen aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin ka degma ahaan oo noo jooga maayarkeena haddii ilaahay ilaahdo waxaan leenahay waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb qaadan doono haddii ilaahay ilaahdo yaan farxad bay ii tahay maanta iyada oo aan arkayno bulshadii wax qabsanaysa bulshadu markay wax qabsato waxyaabaha ugu fiican weeye waa door ka maqlaa markii oo degmada xarir weeye hadduu maanta kusoo bilowa waxa alxamdulilah ganacsatana waxaan leehay sidaa dhallinyaradu ay wax u qabsanayso idinkuna wixii aad ku dari karaysaan ee wax qabsan karsaan qabsada annaguna dowlad hoose ahaan iyo kadigma ahaanba waxaan wax kasta oo qabsanaysaan waxaan diyaar u nahay inaan wax idinkala qaban anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Seylac sharaf weyn bay ii tahay inaanu kasoo qayb galo hawshan muhiimaddeeda leh muhiimadda bulsho leh ee saaka aan halkan u joogno runtii waa wax dhif iyo naadir nagu ah dadku inay isku tashadaan oo la yimaadaan waxaasaanu qabsanaynaa hal nagala qayb galo waa wax aad muhiim u ah waxyaabaha dowlad ahaan ama gobol ahaan ama degmo ahaan baan ugu ereyadan ugu jecel lahay waayo waxaa keenay taana fursadaha lahayo ama waxa lahayo oo kooban iyo baahiyaha bulsho oo ballaadhan haddii ay dadku markaa daawato dhulka inaga shacabiyad naga shacabka badan ama inaga dhaqaalaha roon tallaabadii la qaadaya waa wax isku tag bulsho ka yimid dowladduna ama dowladaha hoose inta badan ay taageeraan marka sidaas darteed tani way iga nooga duwan tahay dhagaxdhigyo iyo xaflado badan oo ka qayb galay waxaana rajaynayaa annagu ka dowlad hoose ahaan degmada Seylac golihii deegaankana in dooran halkan ku joognaa marka u horeeyaan isku nimaadno insha allah waxay noqoni doontaa arrintani arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlaya qayb iyo qayb muhiima ka gali doonta idamka ilaahay annaguna waan ka qayb qaadanaynaa idamka ilaahay salaam ugu horeyn ilaahay baa mahadle suura geliyey inaan halkan isku nibaadno allahaasina mahadnaqaynaa mar labaad waxaan mahadnaqaynaa dhallinyarada ururka horumarinta degmada xariirad barnaamijkan isku tashiga inoogu yeedhay si aan ugala qayb qaadano dhagaxdhiga sharaf bay noo tahay in dadka deegaanka iyo aqoonyahanka deegaanka intay sababilaan ay idhaahaan dowladii waxbaan qabsanaynaa inoo kaale waxaa laga yaabaa maalmihii hore waxay ahaan jirtay in annagu idiin yeedhno oon idinna waxbaan dhagax dhigaynaa inoo kaale laakiin maanta way ka duwan tahay waxay annaga nooga farxad duwan tahay idinkiiba annaga noo yeedhay oo yidhi annaga wax qabsanay oo barnaamij bilowna inoo kaale marka arrintaasi farxad bay annaga noo tahay ka gobol ahaaneed iyo ka degmo ahaan dhammaantayo waxay noo tahay qiimeyn weyn wixii intaa muddada xilalka lahayo qabsooma hadba cidda xilka joogta unbay u tala gashaa hadba cidda xilka joogta unbay u tala gashaa marka arrintani runtii farxad gooniya bay leedahay waana wax markaad eegta magaalooyinka koraya koritaankii qayb kata qofka waxba akhriyana aqooyaan ma noqdo waxuma soo saaro mana noqdo qof wax soo saar leh marka maanta dee waa magaaladaa dhisan sistemkeygii dowliga ah dhisan yahay nidaamkeygii dhisan yahay haddan dee intaa ragee hareeraha jooga golihii deegaanku jooga duqii jooga guddoomiyihii degmadu jooga bulshadii wada joogto waxaan isugu nimid waa inaan waxaa in maanta baarigna sii socdo hadafkeena koowaad waa ka marka arrintaasi waxaan rajaynaynaa un
degmada xarar dib ay isku noqon tasiilac dib ay isku noqon anigu dib aan isku noqon idinku dib ay isku noqon qaabki wax loo bilaabay ayaa insha Allah idinkuna galeysaan sida ugu dhaqsiyaha badalana ya gacmaha ugu horeeyay soo gaaraya waa saddexdeeda mas'uuliyad ka jooga xafiisana gaabinin markasta meel kasta iyo waqti kasta badda 24 TV ka soo wararka dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ba isdhexliga ay dhacayaan badda 24 TV soo kale waxaad naga socon kartaan barnaamijyada bulshada sida Facebook YouTube iyo soo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muqaaladeeda aan soo galno fadlan subscribe saar gambalaanka iyo barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page ka badda 24 TV waa weelka waxa aad tabaysay.